Wasaaradda Hawlaha Guud iyo Dib u dhiska iyo Guriyeynta Dowlad-goboleedka Jubaland ayaa sheegtay in maamulka cusub ee magaalada Kismaayo ay ka gacan siin doonaan hawlaha dib loogu furayo waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Wasiirka wasaaraddaasi Hawlaha Guud iyo Guriyeynta Maamulka Jubaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, ayaa sheegay in maamulka cusub ee degmada Kismaayo ay kala shaqeyn doonaan qorshaha horumarinta magaalada Kismaayo, taa oo ku sheegay in duminta dhismaha ay kala shaqeyn doonaan. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay in waddooyinka qaar ee magaalada lagu gooyay jiingado iyo wax la mid ah, loona baahan yahay in wax badan laga qabto. Waxaan ballan qaadayaa anigu wasaaradda hawlaha guud ahaan iyo saaxiibaday oo wasaaradda meesha fadhiya, magacoodaan ku ballan qaadayaa inaan Cumar qorshaha uu la yimaado ee amniga iyo horumarinta degmadan aan kala shaqeyno. Jidkaas weyn oo halka xabaa ay magaaladu leedahay, afarta koonaa laga soo galay, meel walba guri baa baaweynaasi ku ah. Hadduu yidhaahdo Barito cagaf ha la mariyo, Jubaland waxay diyaar u la tahay ciidankii iyo cagaftii uu jidka ku banayn lahaa. Hadduu yidhaahdo magaaladu way isku ciriiri bay noqotay, inaan magaalada la kordhiyaa la rabaa oo magaaladu badato oo dadka bannaanka la siiyo, iyadoo master plan-ka la kaashanayo, mar walba dowladda Jubaland waxay diyaar u tahay. Hadduu yidhaahdo 1 million people baan kusoo kordhinayaa degmada, 1 million dhulkay degi lahayd in loo asteeyo oo la siiyo, isagoon laga talagelin tuulo lama samayn karo. Ninkii tuulo samaysta cagaf baa taqaana, ninkii jid uusan isagu ogolayn iyo aan degmada laga soo ansixinin. Anaga master plan baan leenahay degma ahaan iyo dowlad ahaanba. Dowladda Jubaland khariidad bay ku jirtaa, guud naqshad guud bay ku jirtaa. Wixii naqshadaa waafaqsan oo degmadu codsato waa la samayn. Ninkii wax naqshadaa khilaafsan ama ogolaansho degma aan haysan ama tuulo reer ootay ha ahaato, dad baa hadda meelo badan ootay, xaafadaa jira, xaqiiqadan soo la hadlayna, xaafadaa jira la sameeyey reera degeen, hadday master plan-ka expertiva ku qoranta way guuri. Maxamuud Aacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.